السلام عليكم داود كسولي وهذا مركز لي برنامج كارا وحا مجال هذا قبل كم واشنطن كان عند عدد فرحون أو ددوينها قبل كم كنول ورور كو أبورت سيف الصومال هذا مركز عند عدد محل السعودي أو كبر هي محمد شيدنا أو محمد شيدنا ها واحد كبر أنت بل واحد سود عند عدد فرحون ي ي سيد كتمت أو إن الله وإن الله راجعون إن سيد إن أتكد إن أتكد واجسي إن وحا إن مجال هذا كينويك قبل كم واشنطن gacanta booliska ku dileen een Hussein Hassan oo aha een in Soomaaliya oo madaxa looga jiro dhimir xanuunka dhimirka qabay dhacda marka waxa ku cusub bulshada hada een barintan la soo diristay xanuunka leh waa een walaalkanaga oo madax looga jiro ayaa booliska een magaalada een Kennedy ku waxay ku dileen waa magaala Seattle Kira fog abaar in muddo saddex saac aan qadar socda dawada dhacdada ayaa noqonay saddexdii ugu horeysay ee boolis qof Soomaaliyeed ee gacantooda ku dhinto badana waxa jiray in dadka gaanka ama dadka Soomaalida dhexdooda in dhalinyarta noocaas qala ku dhimato laakiin soo markii ugu horeysay waxaad ka dhawaajisay erey kale oo muhiim ah in madaxa laga jiray shakhsigan aan Allah u naxariistay Allah u naxariiso in macalin dadka uu yaqaan inta badan dhalinyarada in special ku qaxootiga ku soo barbaray macalin Hussein Hassan in wuxuu ahaa macalin iskuulaadka dhigi jiray qaxootiga ilaa heer maamulo soo gaaray oo macalin aad loogu taxnaa loo wada garanayo aan u ahaa 2010kii wadankan yimid laakiin nasiib darro muddo sanad iyo bar ilaa 2 sano laga joogo waxa ku dhacay xanuunka dhimirka haddana waxa mataqana lagu dilay waxnaha waxa ay tahay madama xanuunkiisa wuxuu u keenay asoo iska lugeynaya message ku lugeynaya ayaa dad booliska ugu wacan marka booliska markii waxbu gacanta ku wato journal iyo bir isku jiro gacantaan ugu wato qof iska lugeynaya message ku lugeynaya maalinka tali qaano oo magaalada sanadii bar deganaa buu ahaa oo booliska iyo dadku wada garanay inuu madax looga jiro badana booliska markuu imaaday sidee exactly waxa u dhaceen kulli wali baaritaanka ayaa socda masuul bixin laakiin sidee dadkii meesha joogay sheegayaan in mataqana booliska ay ku toogtay ninkan waxa uu watay laakiin xaqiiqada hoos ka xariiqana waxa qof dib madax looga jiro qof madax looga jiro ha badana sharciyan ciidamada booliska waxa loo tan in qofka dib madax laga jiro in la geeyo la kaxeeyo meela la geeyo isbitaalada laakiin saadana waxay leeyihiin training kale oo hadduu qofkaasi wax u gacanta ku siito ama uu soo taagareen uu ekaado inay dilaan looma tababaray inay qofkaasi dhaawacaan ama lugta kaga dhuftaan ama gacanta kaga dhuftaan waxa looma tababaray marka dhacdan waa mid ku cusboon mid macnaha way sibo noogu cusubtay Soomaali hadaan nahay gobolkan Soomaalida degan balse Mareykanka daafiis uu ka dhacdo waa arrin loo baahan yahay in wax laga qabto dabcan booliska dadka muwaadiniinta iska dilaan ama hawaalada ama hayuswaalan ama kama ay kasa u dilaan wadamada kale horumaray sida Yurub oo kale waxaad arkaysaa booliisku hadduu qofkani waalin hadduu cabsan yahay xataa biyo iyo waxba ku daadiyaan qofkan xabad oo lama takaan laakiin Mareykanka booliskiisu dabcan waa wax maalmaha hadda idaacadaha ku salaabtay in macnaha gacantu ay kasoo horeysaa marka walaalkeen ayaan daradaas buu sababsaday soo marxuumkan waxa wadanku u cusubtay 2010kii ayuu yimid muddo dhowr sano joogaa marka wax family wax ma ka tagay iyo xaas iyo caruur waan maxamed waxa ugu xanuunka badanaa waxay tahay ba wuxuu ka tagay Allah u naxariistay Hussein Hassan macalin Hussein wuxuu ka tagay 8 cunug oo yaryar oo kan ugu weyn 21 macnaha ugu yaraan 21 sano jiro inta kan la kabsi yaryarihiin iyo hooyadoodo ayadoo muddo xanuunsan marka aniga iyo dhalinyaro kale macalin u ahaan jiray waxa inoo soo gashay sabtidii inaan gaarno xaafadii soo aragno sida wax u dhicin soo ogaano walaa waxa ugu caloosha xunka badnaa waxa ahayd asaga ugu badan talaabo naxariista waa la xabaalay laakiin ilmihii uu ka tagay iyo familkii iyo maamadii oo xanuunsan iyo ilmo yar oo aabahood laga dilay waa taqaana calool xumada ku jirto keeni karto marka ilaahay waxaan uga rajaynaynaa inuu ayagana sabr iyo iimaan ka siiyo una boogadhayo caawiyana marxuumka marka saatiri macalinka ahaan jiray dad badan buu kulli arday badan buu soo macalin u ahaa noloshooda waa ku yeeshay kulay marxuumka wada garanaya marka aad ka dhawaajisay magaciisa dad badan oo ardayda ayaa garan doona marka familka marka iyo waxa nolosha ku nool marka soo aragtay kulay dad wax u baahan bay noqonayaan caawimo baan dad caawimaad u baahan bay noqonayaan Soomaalidana waxa waxay ku aamanan yihiin ama wax dhanka kamida in dad isgarab istaagaanahay dad khaasatan xilliga la tabaalaysan yahay ama xilliga dhibaatada dad isgarab istaagaanahay arintani gurmadka way socotaa oo mataqana xaq tol iyo mataqanadka qaraabada oo ahaa ehelkii laakiin dhalinyarada adduunka meel kasta ka joogan
macna uu macalin ku soo ahaan jiray mase magac iyo muuq buu garanay mase uu wax soo barayba waxaan aada ugu boorin lahaa inay gacan ka geystaan caawimada hadda asiga wuuba dhinta walo in loo duceeyo oo mataqaan allah unaxariista la yiraahdo unbuu naga mudan yahay laakiin caruurtii iyo xaaskii u ka tegay bal in aan la iloobin oo laga warhaayo marka kolley dadka bulshadan hadi ama gobolkan ku noolada ama meel kale ku noolada ama macalin hawaad ardaydii hore halkay ugu soo hagaajin karaan goor ama kala soo xiriiri karaan haddii ay u baahdo inay caawiyo ama uu garto ama Soomaalnimo u caawinayo maxamed aad baad u mahadsantahay walaal waxaan hadda qorshaheedi socdaa in mataqaanaa aan create garayno bog oo GoFundMe page oo ciyaalkaas iyo familka lagu samato bixinayo weli hawshiisa way socotaa waxa kale oo Soomaalida anaka marka hadaan nato Soomaalida Washington waxaan noo abaareysaa horta qof community kamida ka secretary lagu dilay baaritaankii waxay wasan kama hor dhacayo weyna jiraan hay'ado iyo waxaas u xilsaaran dadka ka caawiya laakiin anaka community ahaan waxa inala gudboon bal inaan isku imaano sababtoo hadii qof alaalo qofkii community-ga naga hadii la dilo maantay kas iyo kas la'aanba waa wax ina saameynayso marka inaan ka wada fadhiisano oo ka wada hadalno mataqaana sidee baa looga hortagi karaa dacdan dacdada xigta especially haduu qofkan iyo qof madax looga jira yahay marka insha allah barnaamijkan barnaamij waxaa xiga caawin doonto panel insha allah asbuucan gudihiisa habeenada soo socda isugu jira macnaha xirfadlayaal caafimaadka ka shaqeeya Soomaalida oo dimirka qaarkood bartay iyo qaar community members oo ka hadli doona arinta madax macnaha xanuunka madaxa mise waalida dadka qaba iyo qaabka mataqaanaa dhacdadan kala foosh waxna kala loogu hortagi lahaa waxa uu naxariisto macalin Xuseen Xasan familkan Allah u gargaaro anaka walaal ahaan waxa ina faray ina arintan meel ugu soo wada jeesano wixii taa kula iyo garabna isku geysano aad baad u mahadsantahay walaalkay marxuumkan Allah u naxariisto.